أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورقة هبين ما أعلن سيدي ميديا فضلاً نهدنقو عصبتهاي سبسكرايب سار كمبيل كفرد داور ركي قدن بي وهبين ما إسنين سوغل يسوخد بحساسي أي ناصة صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي الدولة فدرالك صوماليا وكو فكري يسعين يبن دو علو السارتو مقالة مقدشو sidoo kale beesha caalamka oo ka hadlay saarimaha doorashooyinka sidii loo dardargelin lahaa aan ku horeeyay ila wareedii loo kulsoon yahay ayaa heshay warbaahinta dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka fakareysa in bandow ay geliso Muqdisho si loo yareeyo khatarta cudurka caabuqa 19 oo si weyn ugu faafaya magaalada Muqdisho wararkan helayna ayaa sheegaya in qabuurada dawladda Soomaaliya u qaabilsan caabuqa 19 ay xukuumadda u gudbiyeen talooyin ah in la fasaxo goobaha waxbarashada maqaayadaha iyo hoteelada la xiro fil Soomaaliya iyo xukuumadda ayaa ka fikireysa saameynta ay ka tagi karto arrintani maadaama ay reebi karto saameyn dhaqaale oo weyn mana cadda hadii go'aanka hadda lagu taamayo lagu dhaqaaqi doono Dr. Maxamed Maxamuud Fuje oo ah taliyaha sare ee dalka ee arrimaha caabuqa 19 ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dhawaan ay soo bixi doonaan amarro adag oo lagu la tacaalayo arrimaha taagan ee iminka waxaan u gudbinay talooyin dalka lagu gelinayo bandow ama Muqdisho oo kaliya waayo dhimasho badan ayaa ka jirta waana sii faafaya cudurka waliba si weyn ayuu yiri Dr. Fuje bandowga ayaa noqon doona mid la mid ahay kii sanad ka hor ay soo rogtay dawladda federaalka Soomaaliya oo bilaabanayay wixii ka dambeeyay 2 saac habeenimo si kastaba ma cadda saameyn bandow xilligaas bilowda uu yeelan karo maadaama bulshada ay aad isku dhex socoto maalintii dhinaca kale beesha caalamka oo go'aanka gaaraysa shirka doorashooyinka ee la isku hayo beesha caalamka ayaa xoojisay dadaallada ay isku soo dhaweynayso dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee isdiidan waxaana la sugayaa inay soo saarto beesha caalamka ayaa xoojinaysa dadaallada ay isku soo dhaweynayso dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee isdiidan waxaana la sugayaa inay soo saarto go'aan horey loogu sii socdo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubaland ayaa laalay shirkii uu 18 Febraayo ku baaqay siyaasiyaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxayna dalbadeen damaanad qaad dhan amni ah iyo dhan fulinta heshiiska ah kadib heshiiskii gudiga farsamo ay ku gaareen Baydhabo sidoo kale shirkii ka dhici lahaa Muqdisho waxaa saameyn ku yeeshay dhacdooyinkii 19 Febraayo ka dhacay Muqdisho weerarkii madaxweynayaashii hore iyo rasaastii lagu furay dad dhigaya banaanbaxyaal nabadeed oo ay ku jiraan mas'uuliyiin hore dalka musharaxiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoo ay taasi jirta ayay beesha caalamka mar kale soo faragelisay waxaana jirtay inay shuruudo la yimaadeen dowladaha Jubaland iyo Puntland sidoo kalena musharaxiinta oo ay u badan tahay in laga qayb geliyo shirka la abaabulaya ayaa iyaguna shuruud gudbiyay saddex qodob ayaa ugu muhiimsan shuruudaha ay soo gudbiyeen Jubaland iyo Puntland waxayna doonayaan in beesha caalamka ay damaanad qaado fulinta wixii ka soo baxa shirka in shirka ka dhaco meel dhexdhexaad ah iyo in shirka laga qayb geliyo musharaxiinta mucaaradka waana qodobo uu markii hore diiday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo beesha caalamka waxay sii hayaa xilka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku cadaadiyeen inuu qaato doorka nabadeynta waxaana la sugayaa shaacinta shirka dhici doono xalane shirkaasi lagu wado inuu xalana ka dhaco ayaa la filayaa inuusan ka qayb gelin Farmaajo waxaana ku mateli doona xukuumadda waqtigeeda dhammaaday siyaasiyaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa ku dhawaaqi doonta xilliga la qabanayo shir ay isugu yimaanayaan saamilayda siyaasadda si doorasho dalka ugu dhacdo laakiin Farmaajo kuma matalayo waxa matalayo Rooble fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya yuu ahaa bartilmaameedka qaraxii wadada Cabdi Qaasim maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo qaraxii saaka aroortii hore ee ka dhacay wadada Cabdi Qaasim ee magaalada Muqdisho kaas oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac intaba qaraxani oo jugtiisa laga maqlayo xaafada ka tirsan caasimadda ayaa ahaa nooca miinada ee soo boodada ahi oo waqtiyadii ugu dambeysay ay ka qayliyeen siyaasiyiinta Soomaaliya maadaama miinadaasi hore loogu arki jirin hase ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya in laga keenay dalkaasi qadar yar Eritrea
كاس او لالا اكتي غاري اي لا سعودين عيدا ما كاتيرسان دولة دا صوماليا وررك ايا شيغي ان غاريغا لقرحيي او واتي تاليا كوحيغين كعيدا كحوق صوماليا جنرال عباس امين علي ولو او كبد بادي مينا داسي صوبو داداهي سيدو كلا وررك ايا انتاسي كودارا يا اني وحيي لسو غارتي غار كميد اهي عيدا مدي او واتي وحانا قارحا كل انتي هال اسكري هال كميد كلانا او كودا وعمي وحا سيدو كلا وررك قارحا كل انتي هال قف او اها ودا موت بجاج ايادا او اي كودا وعمين لابق قف او كلا او بجاج لي اه كواسي او جيد كمري حلقة او دعي قرحة لنا عكالي على الشباب ايا دربدي بشيغة مسؤولية دوير الكاني وحين الشاعي سيئين وصدير قياك قبت بادي تليك وحيقين كعيد مدى حوق الدلك صومالية سلمر كاسيني برد الماميت كاو اها اسيقا انت بدن كوحدة على الشباب ايا فولي سوير رضا عين كان او كالي اهي او مال مهان كو صوب بدن ايي قده هم مقالة مقدشة عاصمة صومالية مينا دا سو بودة دا اهي ايا سياسيين بدن ايكا قيليان اسلامار كاسين هورا لو شيغا ان قرون كا ديارة دا ها آدن عادا لغا سو دجيي دربا ديبا مغالا دا مقدشا لغا دريمي عيد كستا او قرا حاسي لال ايكتنا وحا شيكتا او روكا الشباب لنا عكلا قرا حلاباد او كرد عاي مغالا دا مقدشا يد برت الماميت كلا او لسو ورين ايو سيدا اي شيغا يان وررقا ان كهلينا قدا ها ديگان كا دارو سلام قرح نوع مينا دا اهي ايا كرد عاي هال كاسي كاس او نقون ايا قرحي لباد اسلام ماان تا كرد عا قدا ها مقالة دا عاسمة دا اهي مغدشو قرحاني او اها مدحوغان ايا وحا جوك تيسا لغا مقلي اي ميلا كلا دوان او كمي دا اهي عاسمة دا ايا دا او كدب اي حيغين خلصاص حوغان وررقا يا شيغا يا قرح حلالا ايكتا قدومي ها مامول كدق مدى ياقشيد احمد عبد الله عريف يسراكيل بوليس اي اولا سعوتي عيدا ما كاترسان كوا امان كا يا سيدو كلا ميشا تاكي كواسي او دور بحيري دخدخاقا ميشا اي وحكا دعين افاين كا قبل كبنادر او لهاد لي بي بي سي دا يا شاعكا قادي ان دمان اي بدقبان مسوليين تا يسراكيشي لسعوتي كولون يدا لقرحيي صالح دير ايا سيدو كلا تلمامي ان قرحاسي او سن جيسن وح خسارة نفيد اهي مركا لغا تاقو بربورك غاري غاري او قرحا حليلي وا قرحي لباد الى لبكسن ايو قدومي هما مولك دقمد ياخ شيد او تدوبادية اونكو هرمينو لغولا ايكتاي اسلا ديگان كدارو سلام اي مغالد مقدشو سيكستباها اها تلبا مسول ايا كبد بادي قرحيا دي ماان تكا دعي مغالد مقدشو كواسي ودامان دود اهمينة دا سو بود دا اسلا مركاسنا لغا قيلي تاسي او اوود حوقن اوليح إن أي هل كاسي حسوق بأن أيك جيستو لنا عكلا ما ملك قبل كبنادر أو كلان كيشي عدر كعابوغ سقالي طبان أو آدو سيف ربضان يس لمركاسين اسبتالة دا مغارة دا مقدشة يبوح دافين قدوميها قبل كبنادر أهنا دقا عاصمة دا مقدشة عمر محمود محمد عمر فينيش أيا ما انتشير قدوميي كلان لوغا هدلي يي دردر قلين تاوعي قلين تعابوغ سقالي طبان أو فربان كو هاي مغارة دا مقدشة كلان كو أي قوب جو كأهاي كوحيغينا دا قبل كبنادر ايا لوغا هاد لايسي دا لوغا وعيي قلين كارو بولشا دا كنو العاسمة دا مقدشة عدر كاسف مرين كاهي اي عابوغا ساقالي طبان قدوميها قبل كبنادر اهنا دوقا عاسمة دا مقدشة عمر محمد عمر فينيش ايا فري مسوليين تمامو الكا قبل كبنادر ان اي دردر قليان هولاها لوغا هرتاق ايو فافيد دا عدر كعابوغا ساقالي طبان مالميه لا صور دافي ايا وحا صوما عليا سي اادا اوغو فافي عودر كعاب بغا سيالي تون وحانا شالي او اوغو دن بيسي وزارة دعافي ماد كاي شاعي سي سدح بقولي افر روح او بدن كودو لغا ديوان جليي مقالة دا مقدشو تن ايو مركي سي ديتا في براي او فرماجة دعاي ايا عودر كاني او ادو صوف بحي سلا مركاسين داد بدن ايا كشكيي ان سياسة دهان لغا ليا ها ساهاتي عودر كاني ايا داد بدن نفتو دا غلافتي الله كها يا شعبك صوماليات قفك استو مقالة دا مقدشا مقدها صوماليات جوغو وحان فري إن أي كدكتونا دان عدر كوا وصول لبك عليي فرب أن أيوكوها يددك حتى ضد لن يرأه أيو دلي فضلا ما يلها لغو بدن ياي هدي آتاقيسيد قعنا هذا قفنا هكو السلامين ماسكرا ذا حيرو كانت ديراو أما كفوغو إلا لبطي لابو محايا لقفك أكتا ذا جوغا هدي أو قفا عيو أما أو هرق بسكاقا شكيسان يهي نفتي سادي وكسو غارتا وا أو كوغر نعيا فضلا هدي آتقودها سوماليا جوكتيد iska ilaali cudurka caabuqa 19 kana ilaali ehelkaada oo waayeel haddii ay guriga joogan fariintaasi waxay ku socotaa walaalaheena daawadayaasha ah ee nagu xiran calan sida media calan sida media oo weema warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe sar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid